habeen wanaagsan qodobada caawa warka TV-ga qaranka Soomaaliyana waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa saxiixay sharciga maamulka dakhliga dalka oo soo maray baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa senatarada ku wargeliyay inay yimaadaan fadhiyada golaha si ay u gutaan waajibaadka hor yaalla ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga gurmadka fatahada waxaana uu ku amray xoojinta dadaalada lagu badbaadinayo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahada wabiyada akhbaraadka dibadda telefishinka qaranka Soomaaliya uu idin hayana caawa waxaa ka mid ah hadda wadayaal horjoogihii guuda maleeshiyaadka xag jirka daacish abubakar albaqdaadi ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday waddanka siiriya sida uu shaaciyey maraykanka intaana daawadayaal waa qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliya ugu door karoona u diyaar garooba isaga oo dhan oo kolloydeen baqaado insha Allah madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa saxiixay sharciga maamulka dakhliga dalka oo soo maray baarlamaanka federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya wariyaha qalka madaxtooyada muxdiin macalin abdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaya sharciga maamulka dakhliga oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya soona ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka dalka ayuu maanta saxiixay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo ay madasha ku heliyeen wasiirada maaliyadda cadaaladda ganacsiga hantidhowraha guud ee qaranka wasiir ku-xigeenno iyo madax kale sharcigan oo qeexaya hannaanka qaadista canshuuraha iyo farsamooyinka ay tahay in loo maro bixinta canshuuraha ayay wasaaradda maaliyadda ku soo bixisay dadaal badan iyadoo la tashiyay iyo durba ka soo siisay wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa bogaadiyay sharcigan oo leh muhiimad gaara waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan saxiixo sharcigan maamulka dakhliga waxaana hubaa inuu yahay mid dalka iyo dadkaba anfacaya waqtigan muhiimka u ah isbeddelka iyo horumarka dhaqaalaha dalkeenna waxaan mahad u soo jeedinayaa guud ahaan gudoonka labada aqal golaha shacabka iyo aqalka sare iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaadkoodii dastuuriga ahaa waxaana mahad gaar ah aan u soo jeedinayaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka oo waqti dheer geliyay sidii looga gungaari lahaa in sharcigan uu meel maro waxaa kaloo mahad aan u soo jeedinayaa guddiga maaliyadda ee aqalka sare oo muddo kooban ku soo dhammaystiray hawshii kaga aadanaa meelmarinta sharcigan sharcigani wuxuu ku saabsan yahay maamulka dakhliga waana sharci la jaan qaadaya nidaamka casriga ah ee ururinta dakhliga madaxweyne farmaajo ayaa tilmaamay in dowladdu ay waqti badan ku bixinayso kobcinta dhaqaalaha dalka oo sahlaya in bulshadu ay helaan adeegyada lagama maarmaanka ku ah noloshooda dowladda waxaa ka go'an kor u qaadista iyo kobcinta dakhliga dalka si loo fuliyo adeegyada bulshada ay dadku u baahan yihiin ay ugu horeeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo dibudhiska dalka waxaana ku soconnaa waddadii dalkeenna gudaynta looga cafin lahaa si aan xiriir buuxda aan ula yeelanno hay-adaha maaliyadda ee adduunka kana faa'iidaysanno deeqaha ay bixinayaan waxaan rajaynayaa in sharcigan lagu dhaqmo sida uu farayo lana fuliyo sida waafaqsan dastuurkeenna wasiirka maaliyadda soomaaliya doctor cabdiraxmaan ducaale beere ayaa muujiyey in sharcigan sidoo kale uu kaalin wanaagsan ka qaadanayo barnaamijka deyn cafinta oo rajo wanaagsan ay ka leeyihiin sharcigani laba arrimood buu qabanayaa mid waxa weeye sharcigeeni maamulkii baa maanta hirgalay hirgalkuna waxa weeye madaxweynaha uu saaxo waxa weeyaan dee lagu dhaqmay noqonaysaa ta labaadna waxa weeyaan caqabadii inaga hortaagnayd ee ahayd in la buuxiyo ee deen afiska ahayd oo iyadiina markaa halkaa maanta ay ku dhammaatay markaa aad baan u faraxsanahay waxaan ku rajo weynaa markaa sidii madaxweynuhuba imika inoo sheegay in la dhaqangelin doono si degdega loo dhaqangelin doono waxaa kaloo ku rajo weynahay shuruucda kale hadhay baarlamaanku se naga ballan qaadeen in iyaguna sidaasi leeg annaguna waa dadaalkay waan labalaabaynaa cid waliba dadaalka inay laban labato wey muxyiddiin macalin cabdulla warbaahinta qaranka madaxtooyada soomaaliya gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka dalka ayaa waxa uu markaasi senatarada ku wargeliyay inay soo xadaraan fadhiyada golaha aqalka sare si ay u gutaan waajibaadka hor yaalla mudane cabdixaashi cabdullaahi ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay in koorom la-aan uu u baaqdo
أقولن كجلها حل ما أنت دبدعه أما بو بغضي كلن أي كم الله ناين تاسي وقط المامي مد مركزي أن لا إسكا أقبل كرين حل أو فافهين كبحني سبب تكنتي باقشة كلنك احترام فربنا ريان سميني يعني سنتر إن أنا نلاهنو هو مغنا وهاي نلاهي إن هي كاي أرين وليس بدن له أو إيه لكن هذا هدي أنا قطعي إن جوكتن قطعه وانحل ليس صارين لو حوي أرين لجوا مرمانا إن أنت كحيك قطعي يكان جرنين تدو كاسني لو بدو وسني سعني أي نقصي سعني أنت أصلاً أرتمان تيجي ليه ما أنت خلقه لأجله أي شركي قباغي بري أيان كديجاني نا شركي سجال كبري إن أتمادان أنتي نني كل كربات صوح القادم برينا وقت جاي أنت اللي دوره سجال كأني ما أدنو أو وقت هري وحينو يا الله أينو لما يسنو آديات بعد ما هتنتين وايدين ما هاد علينا يا وايدين ما هاد علينا يا شركنا وينو حرين يا إيمانتا وينو بالرسوح ود ما هتنتين قدوميها قولها قال كسرى برلمان كصومالي يوكاسيها أو مركزي كور جليح اللبنان ذا وحبناها قولها قال كسرى إن فرديا ذا يسوح حاضران سي أي أوجتان واجبات كودا شقها تنحكم ذا رئيس الوزراء دلك مدن حسن علي خيري وكلن لقاتي قدق قرمت كفتاده يا أمرين لحوتيو دادالة لقو بدبادين ويددك الصومالية دو ديباتو ده كسو قارتي فتهاده وبيدا ورياه يقاري ما حكومة دا نصر بشير علي أياك ورميسا رئيس الوزراء حكومة دا فدرال كالصومالية مدن حسن علي خيري يا كلن لقاتي قدق قرمت كفتهاده اي وشالي ومقا عابيس قدو بردك دادالة لوگو گرومن یادداد که سومالی در دیابت دو کس و گرتهای فتح ده ها کرده شهر روبه که کاولوگا هدله در درگلین ته دادالة لوگو بد بعدی نیو بولش دو سومالیاد ایسامیان فتح ده هستی گودیگا یا رجل وزاره ور به هنگسیه شقاین کو قب صابتن یا مرکیلا مگا عبای یکو رجل وزاره و عدیان حالی کلنا یه شهری کس ما استن هر که یکو شقاین لاین مانتر مقاله ده بلدوینه لگارسی لباد دیاره و گرگار دک دگاه یه قرشه دو یه این لحوجی و گرمت کار لگو بد بعدی نیادت که سومالیاد رجل وزارت خیر رو وجود دیگه فرای این ایلا بجی برند دادل دل لگو بد بعدی نیو داد که یه دیگر نده یه این لات که یو هم نگاه دیگر نده داد کوی برکه عن یه کوی ک برکه عن انتبا سیبول شد و یه لان نبود گلیو ای کن ولادن رجل وزارت حس علی خیر شل و حم مجابی جدی فتح دن، آکو کامن سیال وزاردوت. حالا یا وحنا کشور نی هتل پارادایس سید وزاردوت شرین، حال وزارد ایا ویل نگم مگن. وحنا از کشور گن حالا ایسان، اش قیان لین کوردینیش کان سمال لین، یو حیاب عن قمان لین، یو وربحین جود عن کسین حالا ده ودن کجیرو، لینا قبل که هیران گلو یو بای. ساعتی از کشور نخون نی، آنگه گودیگه حال کان و حالا کلونه رئیس وزاره، سان اوسین ور بحنت و حان قبلا. الحمدلله و حان کوگول سنه سهشلای این 24 ساعت اینان ادرنو قبل که ایران لب دیار داد، یه دیار که الان کدرنه محلی را گودیگی و مشکش قیان لعدت که و حان کشور قاعدن خداو داره، این داد کی لگری، اینا لب دیو گرگار که زدک دگالوگال. های عادی سه مفروض که میشه که شقینا ایجان حال به بلابین مانته مرکب هنگ عصیانه شعب که ملک سه ایجوجان این اوسو گرمدان عرین تان و عرین سومالیت و آن مهم است. گویی گاکا کوبان سیدیت وسیری وسیر کوچین ایا مسئول دو تاین سیه فنی سود بریدن خورش است متبیحین تعداد کس سومالیت ایسامیان فتح ده کرده شی رباب که یه فتح ده و بیدا چوبای شبله نصر بشیر علی اربعین تقرن مقاله دم غدشو. وزیر کامنی گه حکومت دا فدرال کسومالیا مدن محمد ابو کریسلو دعایی ایامانت مقاله دا مقدس کفری شرکا اسکوحرکا حوله هیئت دا سعودال که جنسیت دا جمهوری دا فدرال کسومالیا وسط ده حدی بلاد دمر لقبتو وریه یا عمر حسن علی اوجوبجو که کلان کاسی ایا ورکن اینو فاهم نیم
shirkan oo soconaya laba maalmood waxaa ka qayb galaya laamaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadda ee gobollada dalka iyo xarunta dhexe iyo hay-adaha wada shaqaynta la leh hay-adda oo ay ka mid yihiin wasaaradaha maaliyadda, amniga, arrimaha dibadda, shaqada iyo arrimaha bulshada, booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana lagu soo bandhigayaa waxqabadka hay-adda saddexdii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshayaasha hadda horyaalla. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaashaan la sare Maxamed Aadan Koofi, ayaa xusay in ay xoogga saareen arrimaha ay ka mid yihiin tayeynta shaqaalaha hay-adda oo la siiyo tababaro fara badan iyo in la ballaariyo adeegyada ay hay-addu u qabato bulshada. Waxaan u adeegnay tiro aada u badan oo isugu jirta ajaanib iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo adeeg ka qaata xafsada hay-adda socdaalka ee jinsiyadda. Waa tiro aada u badan run ahaantii marka loo fiiriyo bilihii kale ee ka horreeyey. Taas kulley nambarada waxaan kusoo gudbin doonaa qaab kaleeto oo hay-adahan kula wadaagno ayaa jira. Saddexdaas bilood waxaan sidoo kaleeto qayb ka ahayn shirarkii iskaashiga wadamada geeska Afrika ay ka lahaayeen dhinaca socdaalka oo hay-addu ay qayb muhiim ah ka qaadatay hogaaminaysa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan rajaynaynaa shirku markuu dhammaado berita ay noo xirmi doono haddii la yidhaahdo in aynu garan doono saddexda bilood ee soo socota jihada loo dhaqaaqi doono iyo waajibaadka inoo yaalla. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda oo ka mid ah dhinacyada wada shaqaynta la leh hay-adda ayaa ballan qaaday inay dhinacooda xoojinayaan iskaashiga kala dhexeeya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda si loo tayeeyo adeegyada hay-addu ay bixiso. Guud ahaan waaxda socdaalka iyo jinsiyaddu shaqada ay wado waan ku bogaadinaynaa. Runtii waana ku ammaanaynaa kulamada oo saddex biloodlaha ahna waxaan rajaynaa inay dad badan ay ku dayan doonaan oo hay-adaha dowladda ka tirsan, laana waxaa la yidhi man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha, waa qofkii sunna wanaagsan jideeya wuxuu qofkaas ajirkeeda ayuu leeyahay. Runtii immigrationka iyo booliiska iyo customska shaqo fiicanaa ka dhexaysa waa wada shaqeeyaa. General Xijaar aadan uga mahadinahayaa booliiska aad ay noola shaqeeyaan, ama ha ahaato customka ama ha ahaato immigrationka. waxaan idinka ballan qaadeyna ka wasaarad ahaan maaliyad inaan idinla shaqeyno gacanna idin siino. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya sareeya Gaas Cabdi Xasan Xijaar waxa uu ballan qaaday in sare loo qaadayo tayada booliiska ka howlgala ee raboorada iyo goobaha muhiimkaasi ay ula jaanqaadaan howlaha iyo adeegyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Xuduudahaanu la joognaa, dembiilayaashaanu la qabannaa, dokumentiga aanu soo saarnay ku howlgalaa waad ogeydeen CID-da rafaad badan iyo dhibaataa ka taagnayd. Hadda waanu hagaajinay, haddana waxaanu usii hagaajin doonaa meelaha ka dhiman ee aeroboorka qaybaha ay la shaqeeyaan insha allahu tacaala. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Abuukar Islow ayaa bogaadiyey isku xirnaanta laamaha hay-adda ee heer gobol iyo xarunta dhexe iyo shirka saddex bilaha ah oo lagu qiimeeyo howlqabadka hay-adda socdaalka ee jinsiyadda. Marka shaqada haysaan ma aha wax halkan lagu soo koobi karo, maana wax maalin iyo habeen laga sheekeyn karo. Waxaanay Soomaalida tirahdaa sadar muuqa su-aal ka dhal inaad ka shaqaysaan xuduudada dalka qaar ka mid ah, inaad ka shaqaysaan elboryada dalka oo dhan oo haddana saddex bil kasta isugu timaadaan, xaqiiqda waa wax ku deysho mudan. Hogaankiinna waxaan leeyahay waa idinku ogaadinayaa shaqada haysiin meesha kasii wada. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah xarumaha maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo qayb ka tallaabooyin lagula xisaabtamayo maamuladaasi. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahaliil ayaa ka waramaya. kormeer ujeedkiisu ahaa isla xisaabtan ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ku tegay dhowr meel oo ka mid ah xarumaha dowladda hoose iyo wadooyinka Muqdisho. Isgooyska fagax oo ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxaa biyo dhigay roobkii da-ay, iyadoo uu hakad galay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Hase ahaatee waxa ay dowladda hoose xamar ka wadaa howlo lagu nadiifinayo waddadaasi si loo soo celiyo isku socodkii gaadiidkii dadweynaha, isla markaana ay u yaraato mashquulka ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho.
xarunta dhalinyarada gobolka banaadir ayuu sidoo kale duqa magaalada muqdisho mudane cumar filish booqday waxa uuna warbixin ku saabsan dhismaha xaruntani iyo howlaha lagu qabto ka dhageystay hoggaanka ururka dhalinyarada gobolka banaadir kuwaasi oo sheegay in marxalada kala duwan ay xaruntani soo martay xarunta dadegista dowladda hoose xamar ayuu kormeerkiisa isla xisaabtanka kusoo gunaanaday gudoomiyaha gobolka banaadir waxa uuna kula dardaarmay taliska ciidanka ilaalinta dowladda hoose xamar inaan la aqbali doonin habaacsanaan ku yimaada howlaha bulshada loogu khidmeynayo iyo bilicda caasimadda waxa uu sidoo kale kormeeray waaxda dadegista oo uu kula kulmay agaasimaha waaxdaasi mudane sharmaaka abuukar iyo shacabkii loo khidmeynayay isagoo ka xog wareystay howlaha kala duwan oo ay bulshada u hayaan waxaana uu duqa magaalada muqdisho ku ammaanay hoggaanka waaxda dadegista dowladda hoose xamar sida ay shacabka ugu adeegayaan marka uu kormeerkaasi soo ilaaday ayuu gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish la hadlay warbaahinta maantii oo oktoobar ay tahay 7-20 ah maalin axad ah waxaan ku soo baxnay buuqyo iyo codaa banaanbaxyo baabuurta yararka minibusiska ama baabuurta basaska yararka ayaa xoogaa banaanbaxyay wax saasi sameynaya sida la ii sheegay arrinta u kuurgalkeeda ayaan xafiiska uga soo baxay runtii arrimihii markaan dhageysanay waxaan ka saarnay guddi guddigaas iyo maamulka gobolka banaadir ayaa wada fadhiya waxaan rajaynayaa marka in si isfaham ay ku dhammaan doonto sidoo kale wariyaal oo boliisku ay si isugu dhaceen oo lasoo xirxiray iyagana waa soo dayna iyagana wada hadalla noo socda waxaan rajaynayaa si isfaham inay ku dhammaan doonto insha allahu tacaala waxaa intaa dheer kormeer aan soo kormeernay magaalada qaybo badan oo ka mid ah oo jidka wadnaha iyo jidka sodonka isla markaas kormeerkeena waxaa ka mid ahaa oo aan soo kormeernay meeshaan biyuhu fariistaan oo la yidhahdo fagax oo aan rabno inaan iyadana si deg deg a xal uga gaarno waxaa sidoo kale aan booqanay qaybta gobolka banaadir qaybtiisa oo dad dhigista iyo dowladda hoose iyo xarunta dhallinyarada halkaas oo howlo muhiima u haya maamulka gobolka banaadir waxaa kaloo warbixina ka dhageysanay madaxdii halkaas joogtay sidaa darteed dhammaan kormeerkeenii hadda ayuu noo marayaa si gebagaba ah guul ayuuna noogu soo dhammaaday nuur saciid taaliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho wafdi ka socda jamciyadda qurumaha ka dhexaysa oo maanta soo gaaray magaalada muqdisho ayaa kulan la qaatay wasiirka difaaca soomaaliya iyagoo ka wada hadlay ka hortagga askareynta caruurta deeqa maxamed axmed wafdigan oo ay hogaaminaysay wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan dhanka caruurta iyo isku dhacyada hubaysan virginia camba ayaa maantay soo gaartay magaalada muqdisho iyadoo ay garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga miss virginia camba iyo wasiirka difaaca soomaaliya ayaa wadahadalo ku yeeshay garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho mudane xasan cali maxamed wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee soomaaliya oo imaantinkooda kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada wafdigan iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaan runtii kusoo dhaweynay dalka virginia gamba oo ah un security councilka qaybsamaha dhanka kahortaga askareynta ee caruurta ay daadeedu ay ka yartahay 18 jir oo booqasho noogu timid dalka iyadoo oo ii sheeg ka wakiil ah xogaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan sidaas daraaddeeda wuxuu ahaa kulan aada iyo aada wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo badan oo labada maalmood way nala joogtaa waxaan rajaynaynaa intay joogto arrimaha ku aadan qorshaha iyada ugu qaabilsan tahay qaramada midoobay inaan si fiican aan u wada hadli doonno inta uu joogo wafdiga waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee soomaaliya oo ay kala hadli doonaan howlaha ay u yimaadeen soomaaliya deeqa maxamed axmed warbaahinta qaranka muqdisho dowladda federaalka soomaaliya ayaa gargaar deg dega waxa ay gaarsiisay dadkii ay saameeyeen fatahadaha webiga shabeelle ee magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan
diyaarado sida agab isugu jira teendhooyin maacuno iyo agabyo kale oo loogu talagalay dadka fatahadu ay saameeyeen ayaa sidoo kale waxaa la socday guddiga gurmadka dowladda ay u magacowday howlaha fatahadaha iyo mas-uuliyiin kale. wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka soomaaliya mudane cabdirashiid xasan oo ka mid a mas-uuliyiinta maanta gaartay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal badan ay ku bixinayso u gurmashada dadka fatahaduhu ay saameeyeen. maamulka gobolka hiiraan ayaa sheegay in 52,000 oo qoys ku barakaceen fatahadaha webiga shabeelle oo ay haatan deegaansanayaan duladka magaalada. waxaana xaafado ka tirsan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan isku bedeleen webi oo kale kadib markii gudaha ay usoo galeen daadadkii ka dhashay fatahada webiga shabeelle. dowladda federaalka soomaaliya ayaa xoojinaysa dadaalka la xiriira sidii kaalmo bini-aadanimo loo gaarsiin lahaa dadkaasi dhibaatadu ay soo gaartay. hay-adda afikis ee dalka finland ayaa qalab istuudi ku wareejisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka soomaaliya taasi oo loogu talagalay in lagu qalabayo telefishinka qaranka soomaaliya. wariyahayaga cabdulqaadir cali axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya. qalabkan ayaa isugu jira dhammaan agabyada loogu talagalay shaqada istuudiyaha wararka TV qaranka, waana markii saddexaad ee hadda fikas laga leeyahay dalka Finland ee qalab ugu deeqda warbaahinta qaranka. qalabkan ayaa waxaa daba socda tababaro la xiriira isticmaalkooda maadaama uu yahay mid casri ah. sidoo kale waxay tababaro kor loogu qaadayo kuna saabsan xirfadaha isugu jira kaamirada baahinta wararka iyo barnaamijyada ay siiyaan shaqaalaha warbaahinta dowladda. andres werse madaxa farsamada hay-adda fikas ayaa sheegay in qalabkan uu yahay dhammaan shaqooyinka gudaha iyo bannaanka loo aado islamarkaana ay sii wadayaan taageerada ay siiyaan warbaahinta qaranka. agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska cabdiraxmaan yuusuf sheekh alcadaala ayaa uga mahadceliyay taageerada joogtada ee fikas siiso wasaaradda warfaafinta, hase yeeshee wuxuu intaa ku daray inay kamid tahay hantida ay ku taageeraan dhammaan shacabka iyo dowladda soomaaliyeed. daaqdan qiimaha badan macnaha weyn noo keenteen oo aan ahayn tii koowaad iyo tii labaad midna aan ahayn iyo tii saddexaad. waxaan ku faraxsanahay muxuu ahaa idinkagana mahad celinaynaa magaca dowladda soomaaliyeed aniga oo ka wakiila wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. daaqdan qiimaha badan oo ay la socoto inaad tababaraysaan shaqaalihii muxuu ahaa ku shaqayn lahaa qalabkii rakibaysaan dowladda iyo shacabka reer Finland ee fikis ayaa liban cabdi cali agaasimaha TV ga qaranka iyo weli xaashi oo ah isku xiraha hay-adda fikas ayaa kala seexday heshiis ku saabsan wareejinta qalabkan muhiimka u ah telefishin qaranka, waxaana goobjoog ka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. hay-adda fikas ayaana ka mid ah kuwa xiriirka wadashaqeynta dhowla leh wasaaradda warfaafinta, waxaana toddobaad kor ay tababar kor loo qaaday aqoonta usoo gabagabaysay qaar ka mid ah shaqaalaha warbaahinta qaranka soomaaliyeed. cabdiqaadir shacab warbaahinta qaranka muqdisho. webiga shabeelle ayaa lagu soo waramaya inuu ku fatahay xaafado ka tirsan degmada mahadaay ee gobolka shabeellada dhexe. dhinac kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hirshabeelle ayaa halkaasi tagay si ay u kuurgalaan xaalada deegaankaasi ka jirta. cabdiraxmaan wadani ayaa warkan inoo soo diray. halkan waa degmada mahadaay ee gobolka shabeellaha dhexe oo qayb ka noqotay degmooyinka hirshabeelle ee fatahaadu geysay. galabnimadii shalay ilaa habeennimadii xalay waxaa degmada ku socday biyo kasoo fatahay webiga shabeelle, waxaana ku barakacay qoysas badan. xubno isugu jiray labada gole ee hirshabeelle, qaybna uu ka ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe axmed meere makraan, uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha hirshabeelle maxamed cali caadle, ayaa kormeer indhaindhaan ah ku tagay xaafadaha kala duwan ee degmada. kormeer iyo xukur urin kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta. guddoomiyaha degmada mahadaay axmed xuseen afrax ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay fatahada. haddii aan ka warbixiyo saameynta ay ku yeelatay degmada mahadaay, dad badanaa barakacay, qoysas baa barakacay oo aan ku hoyan hoygii ay lahaayeen oo u baahan, hadduu ilaahay ku diidin waxay u baahan yihiin hoy ay galaan. guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed meere makraan, wasiiru dowlaha dastuurka xildhibaan saadaq oo deegaan doorashadiisu ay tahay degmada mahadaay, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga hirshabeelle cali cismaan ibraahim cali ciiley ayaa iyana si isku mid ah ku baaqay in gurmad lala gaaro dadka fatahadu ay saameysay ee ku nool degmada mahadaay ee gobolkan shabeellaha dhexe.
roob xoog loo ku day magaalada iyo wabigii oo maartay ku soo fatahay. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale. Dadkii deegaanka iyo maamulkiiba inta waa gurmadeen, waxay gaareen inay maaragtay biyihii markaas biyihii ka soo baxay ay iska xiraan. Haddana meesha aan taagana waad u jeedin waa dhul beereedkii, waddadii iyo magaaladiiba intaba maaragtay waxaad moodaa inay maaragtay biyihii meel kasta ay ka soo weerareen degmada Mahaday. Jidadkii u furayna ay hadda maaragtay sidaan ay biyaha ugu socdaan. Haddana waxaa ka sii dartay in yacni ay fatahaadii webigu uu ku soo fatahay oo aad indhahayna ku arkayseen dad guryahoodii ka baxay oo xalay aan jiifsan istaag ugu baryay. Haddana weli taagnaayeen guryahoodana wixii xoolo iyo hanti ay lahaayeenna qaar ka mid a ay ku baaba'een. Mahaday ma ahayn magaalada gudaheeda keliya, meesha loo yaqaana keligii Shiinaha iyo dhengaras baxadii weyne inay baxday oo ay sii maraysa meel maaragtay 40 kilomitir ku dhow buu ka go'day diin laabay iyo maaragtay dhulkaas fiiduu ka hoos ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha heer Shabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka hadlay khasaaraha lixaadka leh ee fatahaadda webiga Shabeelle ay u geysatay dadka ku nool degmada Mahaday. Waxaa nagu soo kordhay oo nagu yimiday in shalay gala biyihii ay fakadeen oo ay magaaladii Mahaday dadku meesha ay deganaayeen ay qaadeen. Socodkeenna maanta marka wuxuu ahaa bal inaan soo aragno dadkaasna aan murugadana la qaybsanno bal wixii aan ka geysan karno markaasoo uu noo sahlanoo gacanana laga geysto. Xaqiiqatan dhibaatada aan soo aragnay waa midda la sheegay iyo wax ka sii badan. Dad fara badan oo aan ewelna dhaqaale haysan, guryo uun tacbaan ah oo ay ku hoydaan lahay guryihiina biyo qaadeen, maantana bannaanka taagan oo caawa meel ay jiifanayaan aan lahayn. Waxaan soo aragnay magaaladii oo 4 koona ka go'day. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar. Shir looga hadlayay dhammaystirka qorshaha qaran ee sugnaanta caafimaadka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya. kulankan wadatashiga ah oo socon doona muddo 5 isho ah waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, waxaana looga hadlayaa dhammaystirka qorshaha qaran ee sugnaanta caafimaadka. Shirka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada, dhaqaatiir, aqoonyahanno iyo marti sharaf kale ayaa lagu gurfeeyay qaabka ugu habboon ee loo dhammaystiri karo qorshaha qaran ee sugnaanta caafimaadka dalka oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Maxamuud Buule Maxamed oo shirka furay ayaa sharaxay muhiimadda kulankan iyo waxa ay rajaynayaan gabagabada inuu ka soo baxo. Hawsha waxay socon doontaa 5 maalmood. Waxaa halkan ku sugan khubaro arrimaha caafimaadka haddii Ilaahay idmo si xeel dheer u faahfaahin doona. Hay-ad walbana waxay ku leedahay contribution khibradeeda iyo fieldigooda gaarka ah wixii ka quseeya qorshahan qaran. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay si hagar la'aanah ay u contribute garayn doonaan. Inta badan waqtiga waa 5 maalmood, dabcan waa yaro dheer yahay. Waxaan garanayaa oo dadka caado u ahaan jirtay in maalmaha marka ay sii fogaadaanba commitment-iga uu xoogaa sii daciif. Waxaan idinka rajaynayaa maanta iyo maalinka u dambeysa oo hawshan aan ku dhex jirno inay noqoto mid maaragtay commitment-iga hal level uu taagan yahay haddii Ilaahay idmo, sababtoo ah waxa aan meesha u fadhino waa qorshe qaran oo la rabo waddankan yacni sugnaanta caafimaadkiisa in lagu dhowro. Waxa loo fadhiyaa waa un maaragtay nin walba khibraddiisii iyo wixii uu ka garanayay inuu la wadaago haddii Ilaahay idmo, si loogu daro qorshaha qaran ee soo bixi doona mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Kulankana waa idin furan yahay insha allahu tacaala. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa muddada uu socdo waxay isweydaarsan doonaan fikrado iyo tusaalooyin ku saabsan dhammaystirka qorshaha qaran ee sugnaanta caafimaadka dalka, iyadoo gabagabada kulankana la filayo inay ka soo baxaan qodobo muhiima oo horseedi kara in la helo qorshe caafimaad oo dhammaystiran. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
xaruun cusub oo loogu talagalay in loogu adeego dadka baahaya gaarka qaba ayaa laga hirgeliyey degmada waaberi ee gobolka banaadir waxaana ka qayb galay mas-uuliinta maamulka degmada iyo hay-adda iftiin foundation oo fududeysay mukhtaar tima cabde ayaa faahfaahinaya maamulka degmada waaberi iyo hay-adda iftiin foundation ayaa maanta si wada jira waxay u furan xarun cusub oo loogu shaqayn doono dadka baahiyaha gaarka qaba taasoo hirgelisay maamulka degmada waaberi ee gobolka banaadir dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ka hadla muhiimadda ay leedahay xaruntan cusub ee hirgelisay degmada waaberi iyagoo dhinaca kala tilmaamay dhibaatada ay ka maraan markay u baahdaan inay galaan xafiisyada waxaana dadka naafada aan ugu baaqayaan leeyahay maanta maasha allah hal fur waa nalka lixiyo oo albaabka waa laydinka furay laakiin maamulka degmada waxaa laga rabaa inay qalbiga furaan soomaalida waxay jiraa albaab furan lama galay qalbi furanaa la galaa dadka wiljeerka wato iyo dadka biraha wataba waa isku mid haddaan jaranjar fuulay anoo biro wato waa igu dhib waxaa laga yaabaa inay birta ii fakato jaranjarta ii fakato laakiin markii ay tahay jaranjar wiljeer leh qaybta wiljeerka leh si nadiifa oo dhulka oo kalea u mari karaa madaxa mashaariicda hay-adda iftiin foundation ayaa ka hadlay muhiimadda cilmi baarista ku saabsan caawinta dadka naafada iyo goobaha ay ka hirgeliyeen waxaan ka bilownay waxaan la yidhaahdo goobaha adeegyada dadweynaha bixiya ama private ha ahaadeen ama public ha ahaadeen laakiin adeegyada dadweynaha oo jaamacaduhu ka mid yihiin bangiyadu ka mid yihiin xarumaha degmooyinka kamid yihin talsalgyada boliisku ka mid yihiin supermarketyada iyo meelaha laga adeegtaa ka mid yihiin isbitaalada iyo meelaha caafimaadka loo doontaa ka mid yihiin garsoorka iyo maxkamadaha iyo meelaha cadli oo yacni adeegyada bulshada laga helo marka waxaan samaynaa cilmi baaristii aan gobolka banaadir ka samayna meelo badan oo muhiima degmada waaberi waxay noqotay number one meeshii hirgelisay meelaha dadka baabuurta wiiljeerka wataa oo naafadaha ay mari karaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada waaberi iyo xogeeyaha degmadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa bogaadiyay xarunta cusub ee degmadu hirgelisay iyagoona tilmaamay inay sii wadi doonaan dadaalada loogu adeegayo dadka baahiyaha gaarka qaba waxaan marka bogaadinayaa barnaamijkan waxaan leeyahay dadkan waa dad walaalihiina waa dad maaragtay u baahan mar walba in maaragtay la garab istaago oo habeen iyo maalin la socda xaaladooda marka annaga maamulka degmada waaberi waa ku faraxsannahay shaqadaas aan qabannay waana ku faanaynaa goobaha kale oo ku yaalla degmada waaberina wacyigelin aan samayn doonaa oon leenahay sameeya oon ku sandulaynayna sharciga naafada madaxweynihii jamhuuriyadda saxiixay xafiiskan cusub ee gaarka ayaa ka shaqayn doona daryeelka dadka naafada kaasi oo sare loogu qaadi doono ilaalinta xuquuqda dadka naafada ee dalka kuwaasoo dhibaato fara badan kala kulma la jaanqaadka nolosha mukhtaar timcad warbaahinta qaranka muqdisho telefishinka qaranka soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaaad kala socoteen telefishinka qaranka soomaaliyana waa inaga inta waadna ku mahadsantihiin daawashada warka tv ga qaranka soomaaliya tan iyo warkan warka xiga ammaana allah